back waqtigii la dhihi jiray oo isku soo noqonay xisaabaadkeena halkii ayaynu ka sii wadi doonaa insha allah insha hadii allah ilaahay musa soo ma axmedo sidaa weeye lafteeda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibyaal, waa mar kale iyo Siciid Xaga iyo Axmed Sadiiq oo idin leh. Asalaamu calaykum saaxiibyaal, in badan baan kala maqnayn, alxamdulilah markaa joognaa. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibyaal, asxaabta ku xiran buggan, runtii waan idiin cudur daareynaa intaan kala maqnayn howla adduunyo. Adduunyadan waxba kama dhammaadaan marka, laakiin alxamdulilah hadda welcome back waqtigii la dhihi jiray oon isku soo noqonay xisaabaadkeena halkii ayaynu ka sii wadi doonaa insha allah hadii ilaahay musa soo ma axmedo sidaa weeye lafteeda ah. Marka maadaama maanta ay tahay soo noqodka koowaad, waxaan ku bilaabaynaa qaybtan insha allah maanta, qayb iska yani waxyaala maskixiya marka la fiiriyo xoogaa fanifani ah si wanaagsan ayaanu ku bilaabi doonaa oo xisaab ah insha allah. Marka insha allah aan isla soconaya. Yep. Okay. Waa tahay horta waxyaalo waxaa jira normali ah yacni caadiyan ah oo qof kasta uu fahmi karo ama marka loo sheegayo uu isdhihi karo waxaan haa markii maskaxda kusoo dhacayso. Tusaalaha, marka su-aal lagu weydiiyo oo su-aal aad qof weydiiso yacni jawaabta qofka markiiba horu kasoo tuuraya waa hadduu yaqaano qofka. Marka qaybtan waxaan ku bilaabayaa axmedow Siciid, su-aalan ku weydiinaya, marka su-aashan sida u fududahay fiirin. Waa si wanaagsan. Waa maxay? Waa eber. Waa eber waaye, xaggana waa eber. Sax. Waxaan ku yiri adiga oo adigan fiidiyoga daawanaya, waxaan ku yiri waxaan su-aashaana ku weydiinaya, waxaan ku yiri waxaan rabaa eberkaas in aad ka dhigto lix ee hoo qalinkan kaali ka dhig. Sax. Waa lix hadaba inaad ka dhigto. Wayahay. Waan ogahay markiiba maskaxdaada waxa ku soo dhacaya. Sax. Yaa ka jawaabi kara su-aashan? Aniga sama. Waa fududdahay. Marka waxaad samaynaysaa wax kale ma samayn doontid, waad soo baxaysaa keliya saasad leedahay. Sax. Saasad leedahay. Sidaasi ayay ku tahay lixdii. Lix. Marka waad saxday. Sax. Waaye. isla su-aashan ku weydiiyey, su-aal kalena haddana ku weydiiyey. Haye. Waxaan ku yiri waxaad ka dhigtaa lix ayaan ku yiri. Waaye. Mataaro lix mastandama lix laga dhigayo leedahay. Markii hore eberkan lix baan ka dhignay. Horta eber ahaa eber kale, maxaan ka dhignay? Lix baynu ka dhignay. Haddaba waxaan rabaa tanna inaad ba lix ka dhigtaan ku yiri. Adan ku weydi. Dhagaha taagay. Lafteeda dhagaha taagay. How could be possible? Siday suurtagal ku tahay? Siday arrintan sax ku noqonaysaa? Bal nawada faaide. Haa. Waa tahay. Haddaba anaa lix ka dhigaya. Waa si wanaagsan. Okay. Tan waxay lix ku noqonaysaa waa nambarkan farta loo yaqaano romanka. Si wanaagsan. Tirada lix ee romanka ayaa sidan loo qoraa. Waan gartay. Marka sidaasi ayay ku tahay. Oreri lix ku tahay ba. Lix ku tahay ba. Wax laga dhigay ma ahayn. Maanta wax ka filanaysa fiida talo sidii eber looga dhigi karaa kala sheedinaya. Waayo maxaa ku waalay markii hore? Waxay waalay eber ka hore. Eber marka xisaabtu waa roman number lixna sidana loo qoro. Loo qoraa. Hataba mid kale ayaa meesha taala. Haye. Waaye.
waxaad ka dhigtaa lix ayaan ku yiri yaa ka dhigi kara lix lambar lix yaa ka dhigi kara waa la aamusan yahay wafilaya in isugu iyo jawaabtaada marka axmedow markaad u fiirsato sax maskaxda markaad ka fikirto oo ayna jirin xuduud yacni wax ku xadidaya oo aan lagu dhihin halkaa iyo halkaa ma dhaafi kartid ee waxaa ka dhig markiiba waxaa kuu furan inaad ka fikirto out of box sax ya banaanka inaad ka fikirto si wanaagsan tusaale ahaan haddii inta halkan saas lagu xiro hay oo halkan warqad saar lagaaga saar laba warqad dhinac laga xageed wax ka arkaysaa waxaa ka arkaya ha haddii lagu dhiibo baashan diiradda ama doorbinka si wanaagsan ee aad isha saarato xaggee wax ka qabanaysaa halka ujeedo beegan u hortaada soo ma marka adigu waa adigoo daawanaya ma ogtahay mar walba ha ka fikirin waxaa hortaada yaalla wax ka fikirtaa possibility-ga suurtagalnimada waxyaalaha kale ee waxaan ka dhigi karaa lix ka dhigi karaa sax hadda lix soo maahatan waa lix waxaa layga rabaa inaan ka dhigo lix oo kaliya lixdaas inaan ka dhigo ha bal siday u fududahay fiiri ahmedo maxay kula tahay suurtagalnimada siday u fududahay mamaynasbayn waxbayn ka jarayna maxay waxbaan ka jarnaa waxbaan ku darnaa maanaysay la tahay waxmaba halka jaraya wax kale ma samaynayo hay laakiin ha qusliya waalaamuseya okmaxaad aragtaa iminkana waxay waashay tiradii hore ee lixdu miigta marsanayd si fiican marka hadda maxaan haysanaa marka mar walba haddii marka waxaan ka wadaa waxan markii koowaad markaan ku yiray markii laba eber aan dhigay eberkan yaa lix ka dhigi kara markiiba way fududahay soo soo aragta lix ugu dhigi lahayd markaa maskaxdu xisaabaadka marka waxaa laga fiiriyaa horta waa wax aad u fudud xisaabta aad bay u fududdahay waxaa laga fiiriyaa suurtagalnimada marka hore waxaa fiirinaysaa waa maxay sharciga yacni sharciga yaalla muxuu yahay xisaabtan ka yaalla maxaan dhaafi karin ma jira wax ixadidaya haddaysan jirin oo lagu yira waxaa ka dhig wax kasta oo ay u noqon karto ayaa laga dhigayaa marka barse u fududda hadda fiiri lix markaan ka dhigay halkaasaan isticmaalay farti romanka fartan sidan kuugu qaldo ayaa haddana waxaan qoray ix keliya marka maskaxdaadu maxaa ku jirta romankiisaabti caadiga ahayd laakiin isma waalin s un baan raacay waxaan ka dhigay markaa sidaasi ayay ku tahay lix marka wax badanaan qaadan doonaa insha allah isushayaal badan ama u qaybi ama ka jar badanaan qaadan doonaa haddii ilaahay idmo aad u fudfudud oo cajiib ah oo runtii dadku ay ka heli doonaan reasonka ama sababtaan u samaynaynan wax kale maaha in dhallinyarada ama ardada ama caruurta yaryar ee dalka ama qurbahaba jooga tusaale ahaan dadka qurbaha jooga kale saxaab badan baa ila soo xiriirtay oo caruurtooda ay u baahan yihiin oo aynu heli karin qof afkoodii ku hadlaya oo yacni fahamsiinaya inay ka faa'iidaystaan oo ay maskaxdoodana furaan inay baran karaan waxa way fudud yihiin insha allah markaan anigu qaacidada keenno ha ku ekaani qaacidada waxyaalo kale samee waxyaalo kale tusaale ahaan marka la yidhaahdo saan waxay noqotay lix soo maaha hadday saan noqotana waa sagaal waa lixdii dhinaca kale loo jeediyey marka haddii qofka halkan uu ka fiiriyo muxuu noqonayaa sagaal bay noqonaysaa haddii dhinaca uu qofka ka taagan uu kasoo fiirina lix bay noqonaysaa marka mar walba wax harta fudud insha allah annagana waxa isku dayi doonaa inaan sida ugu fudud ee ugu macquulsan oo loo fahmi karo inaan usoo gudbin insha allah qaybta waan qaybta iska faniga isku day inaad waxyaalo kale idinkuna aad abuurtaan oo aad samaysaan oo aad dadkiinana u faa'iidaysaan runtii maanta intaas ayaan kusoo gabagabayn insha allah beritana qaybo kale oo cusub ayaynu bilaabi doonaa mar kale isku soo noqod wanaagsan waa siciid xagaa iyo axmed sadiiq oo idin leh sida ay nabadgelyo inta ka horeysa beri insha allah asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh